ardoornanta khayraadka biya Soomaaliland oo ku hawlan dardargelinta iyo horumarinta in biyo ku filan la gaarsiiyo gudaha Soomaaliland ayaa waxa maanta gobolka Gabeel soo gaaray wufdi ballaran oo hoggaaminaya wasiirka wasaaradda dowladnimada khayraadka biya Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Cali Marriixan ayaa maanta soo gaaray gobolka Gabeel sirka yuftiga saayo jarmaday deegaanka Garbahaadley ee ka tirsan gobolka Awdal oo wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Soomaaliya ay keer gelin suuul biyood kor loogu qaadayo horumarinta biyaha ee deegaanada hoos imaada gobolka Awdal oo eelkan qayb weyn ka qaadanaya dardargelinta dadaalada wasaaradda horumarinta biyaha khayraadka ugu jirto in geed kasta iyo goob kasta la gaadhsiiyo biyo ku filan wana dadaalada wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Soomaaliland oo hoggaamiyo wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Soomaaliland Cali Maxamed Cali Marriixan hanki qaranka rumubay Higsiga himilada dalkeena Higsiga himilada dalkeena Haya ka tubtisa haysta Irkiya doga iftimay Hawada udugana saqday Miraha hoobanta hawrtay Ilaa aqirka ku horay Horay Ilaa aqirka ku horay waxaan maanta halkan ku soo dhaweeyneyna wufdiga ballaaran ee uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ceelkan aanu maanta u taaganahay waa ceel loogu talagalay tuulada Garbahaadley oo ah afafkii gobolka Awdal ceelkan qoditaankiisu wuxuu bilowday maalinkii khamiista ahayd ee 5 bisha qotada uu qoday yahayna waa 127 mitir isagoo markaasii le biyo fiican oo aad u wanaagsan oo dadka tuulada iyo deegaankaba anfici doona insha Allahu ta'ala ceelkani prosiiskii intii ugu dambeysay buu ku jiraa hadii Ilaahay yiraahdo labada cishe soo socdana uu dhamaan doonaa waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu ka dhigo mid dadka deegaanka iyo xoolahooga iyo beerahooga ay manaafacadsadaan waxa kale oo aan aad ugu salaaminaa dowladda Soomaaliland oo ku nasiib yeelatay nasiib ku heshay in halkan ay ka qodo saddex ceel oo isku xiga oo saddex isku jiraan 500 mitir ama 800 mitir ku dheeraan aad iyo aad baa ugu nasiib batay aad baan ugu soo dhaweynaynaa waxa weeye halkani waan garanaynaa jiilaal hadda cid alle cid oo la jirto oo deganaa jirta ma jirto waa laga guuri jiray cidda ku hadhaana habeen iyo dhalaad bay socon jirto oon bay ku socon jirtay oo barre iyo calaad baa la ururi jiray 4 kilomitir baa calaad loo socon jiray oo barna maxaa loo socon jiray 8 kilomitir oo weliba joogay markaa isticmaar baa jooga oo amxaarka u joogay kolley maanta la wala arkaya saddex ceel baa halkaa ka qodan maanta halkaa waxaa isku yimid oo ka faa'iideysanaya biyaha xoolihii yaallay balagubadle kuwii yaallay xashin kuwii yaallay daroor kuwii yaallay hargeysa dusheeda salaxlay dhammaan maanta ceel halkaas ka wada cabayaan waa wax ilaahay loogu mahadnaqo waxaana leeyahay dadweyne halka degan dadka soo doontay biyaha iyo baadka ilaahay na siiyey ha loo dulqaato ilaahay baa nasiin nimcada inagu meel kuma nakeenne ha loo dulqaato samir aanu yeelanno dulqaad aanu yeelanno waxaanu mahadnaqaynaa dhammaan xukuumadda martigelisay ee ciidankan noo dhagax dhigtay ee ilaahay ku soo hanuuniyay markasta
إلى كسران إلى هنقط ينقم بليرنا وحن كوكو ما تقينا عيل كان أتوقع يقضي بالشذكر بهاد لي يتيقى النديسة دانتن إيا دانتا كلابا يعني كمان رافعات صلاح أتوقع لك شيء وحن كوكو ما تقينا وحن الإلهي كوكو ما تقينا كسوكو هذيك إن إلهي بيئي نغسيي وتجاوتي هوري اللقو هنكوبي تيدي أنو نقن مركا لباد وحنو مهدنق يا وسارد بيها وهو قاميني وسير علي أو قرشي سي أما قرشيه إذا كنت ترستين كورا بسو عيل كان تولادة قربيهاد لي تولادة قربيهاد لي هديا نكو يران نقضو أنيقو هال كان كودا شاكا حلبان هان لكن إميقا نولاشي هالكا سيفي عانو ما حسوستو سان لكن أباهي كسو قاري وحي هايد ميل صدح لها بيني ما مالنت بيه لدونيو صدح لها بيني ما رياركا لقبحو لبيه طبانك ها بيني ما دنبانا لغو سوهيدو الحمد لله رب العالمين ما انتوا تاسو واناركينا لبي عيلو هرا كقودنا عيل كنواكي صدحات وحن شوقنا ما شاء الله تاسينا كما يمنين دايال إيا فضايد كما يمنى وحي كتمي dadka deegaanka iyo xukuumada oo gacmaha isqabsaday nabadgelyada iyo magaranaysa horumarka ayay ku timiday marka dadweynaha ceelkan loo qoday inay ka faa'iideystaan la doonayaan waxaan u sheegayaa ama waxaan fari lahaa in wixii waa la idin keenay idinka kale idinka ka faa'iideysanaya inad sida ay tahay u ilaashataan oo aad iduguna dar yeeshaan oo aad gacanta ku haysaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin sharada hormarinta reemiga بهو ذاك شغلنا نقدر حيسوي سرد هرمون تبيها أهنا برشاد كسر جدة دكان كان دقمة المجالات مركه هراء وحن أمها نقدنا إلهي وفتجن هو جامينا وسير كهرمون تبيها حلبانكا قدوميها الشابة وقدوميها دكان كان دقمة المجالات يا قدوميها قرب هذا لي يا دمام بعد برشاد دكان كسر جدة بعد الصحابة ده وحنكو سلام يا سلام تسلم كسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته فرنتي إلهي وهو يقص ماي anigoo halkan qoladii horeysay intaas oo eel ka soo shaqeysay ha maantana isuduu ah bahda wax loo qabanay bahdi horumarinta reemigeen isuduu ha waa ay tahay farxad gaar ah ay tahay wasaaradana ay bahwadaag shaqo naga dhahayso waxa aan wasiirka iyo hay'adda adra ee maal gelisay iyo ogolaanshaha wasaaradda aan ka codsanayna in eelkii way noo qodeyno mahad ballaana baan ugu haynaa qalabeyntiisi iyo jiidistiisi deegaanka gabadha la geeyeen insha Allah ay ka hawlgalaan waxa kala oon deegaanka magaalada iyo dadka reer garbi haadleena aan u sheegaynaa in ceerasha iyo chaaniska ilahay siiyay ay ka faa'iideystaan oo ay si fiican u maamulaan oo nidaamka hagaajiyaan insha Allah iyo nasiib bay helaan deegaanada kale way ka nasiibateen dadka deegaankana saas aan u sheegaynaa aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay saadaa wasiir ceelkani waxa uu ka mid yahay ceelashii xukuumadda madaxweyne Muuse Bixir Cabdi uu hoggaaminayo ugu tala gashay in deegaanada dadka biyaha loo dhaweeyo saadaa wasiir qorshihii wasaaraddu ka shaqeysay in loo raadiyo deegaanka garbi haadli oo deegaanadu ballaadhan oo beerilay iyo xoolo dhaqataba leh biyo laanina haysay dadaalkii ay wasaaraddu ugu gashay sidii loogu heli lahaa biyaha ay kaga maarmaan biyaha wasakhaysan ama biyaha qaaliga ah ee deegaankan laga cabo aad iyo aad bay farxad noogu tahay saadaa wasiir wasiir Cali in aad noo dhagax dhigto maanta ceelkan cusub ee wasaaraddu ay ugu deeqday deegaankan iyo bulshada reer garbi haadley hadalka badin baa saadaa wasiir ceelka sidii uu ku yibiday iyo qorshaha wasaaradda uga dejisan ceelkan saadaa wasiir aad ay noo faahfaahin doona waxaan rabay inaan kugu soo dhaweeyo alxamdulillahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah xildhibaanada iyo madaxda wasaaradda kala duwan iyo odayaasha deegaanka reer garbi haadley oo ka tirsan degmada magaalacad boorame asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta waxaa sharaf dhammaanteedna noo ah inaynu joogno mashruuc ballaadhan oo waxqabad ah oo wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu ka hirgelinayso tuulada garbahaadley oo boorame ka tirsan
oo mashruuc biyaha oo ceelkii imika aynu joogno ceelku maalin dhaweyd baa la bilaabay dhowr maalmood buu socday imikana alxamdulilah meel fiican buu maraya saa injineeradu inoo sheegeen waxaa laga yaabaa labada maalmood soo socday inuu gebagaboobaba ama saddexda maalmood soo socda oo biyo wanaagsanoo badanna waa lagu sheegay ilaahay mahadi weeye waxay ka mid tahay siyaasadda xukuumadda ee dadka muwaadiniinta lagu gaadhsiinayo biyaha haddii miyi tahay hadday magaalo tahayba deegaankanuna waa deegaamadii sidaa uu iminka xildhibaanku inoo sheegayay xilli hore wuxuu ihi halkan ku dhashay oo haraad baa loogu taqajirmi jiray oo loogu dad iyo dunyaba ay haraad bay ku maran jiray maantana halkan aynu joogno horta nimcada ilaahay baa loogu mahadnaqaa dhinaca shan boqol oo mitir ceel baa inaga xiga xaggana shan boqol oo mitir ceel baa inaga xiga halkanna waa ceelkii saddexaad saddexdaa ceel mid walba ka kale shan boqol oo mitir ama lix boqol oo mitir buu jiraa marka waa nimco runtii deegaankanu qabo oo aada u ballaadhan waa ay tahay in ilaahay loogu mahadnaqo waxaa kaloo jira dhulkan iminka markaa dhinac walba eegto ceelashuna saasay soo dhow yihiin deegaamaduna way isku dhadhow yihiin nimco kale weeyaano dadku aanu dareemin qoomkii reer saba ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay reer saba markii magaalooyinkooda laga warramayey ilaahay wuxuu yidhi waxaanu siinay quran daahira magaalooyin isu muuqmuuqda oo markaa dhinac eegto waa magaalo markaa dhinacaan eegto waa magaalo markaa dhinacaan eegto waa biyo markaa dhinacaan eegto waa ceel markaa dhinacaan eegto waa nimco marka waa nimcooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay in biyahaagiiyo deegaankaagii dadkaaguba isu muuqmuuqdo oo halkaa carruurtaadi iyo ehelkaaga baad ku karsanayso dowladnimada iyo horumarka iyo waxqabadka iyo biyaha iyo iskuulladuba ay kugu soo gaadhaan iyo caafimaadkuba oo wax ilaahay loogu mahadnaqo dowlado waaweyn baan haysano dunida afrika ama aada loo aqoonsan iyo boqolaal sanado jiray baa waxaan oo kale aan haysano marka waa idinku mahad celinaynaa waa idinku hambalyeynaynaa mabruug baanu leenahay idinkuna dee waa inaad sidaa u ogaataan in waxqabadkaa iyo horumarkaas waajibkii dowladda aad doorateen uu yahay ee ay wasaaradda horumarinta biyuhuna ay uga wakiil tahay ee madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland uu ku hogaaminayo ceelkiina ilaahay mahadi biyo fiican baynu ka helnay sidaa laynoo sheegay wuxuu ahaa ceel mar hore bil laba bilood ka hor meel u dhow aynu ka qodnay oo aynu biyo ka weynay baynu xaggan u soo wareejinay mar labaadkii marka hadiyo jeer ceelashu markay faylgaroobaan kama hadhno ilaa iyo marka ugu dambaysa marka waa qaybtii labaad halkan biyo waa laga helay alxamdulilah marka dhammaantiin waa mahadsan tihiin wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha somaliland oo ku hawlan dardargelinta iyo horumarinta in biyo ku filan la gaadhsiiyo guud ahaanba somaliland ayaa waxaa maanta gobolka gabeley soo gaadhay wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha somaliland cali xasan maxamed cali mareexaan ayaa maanta soo gaadhay gobolka gabeley